waxaa degan xaaladda jeelka weyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Hargeysa kaas oo maanta ay ka dhacday iska horimaad dhexmaray ciidamada asluubta ee jeelkaasi ilaaliya iyo qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta. Rabshadahan ayaa sida wararka sheegayaan ka dambeeyay kadib markii halkaasi maxaabiista ku jira ay isku dayeen in ay jabiyaan halkii ay ku jireen, balse ciidamada ilaalada ka ah xabsigu ay xoog ku joogsadeen. Maxaabiistan ayaa dhaawacyo gaadhsiiyay qaar ka mid ah ilaalada xabsiga, waxaana in muddo halkaasi laga maqlayay rasaasi goosgoos u dhacaysay. Ciidamada booliska iyo milatariga ayaa soo gaadhay goobtaasi kuwaasi oo xaaladda ku soo celiyay xasilooni. Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland sareeya guud Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo warramaya warbaahinta dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyay waxa ka dhacay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. 2022 ay tahay shaqaaqa yar oo shoobar ah baa waxay ka dhacday bologa koo ee xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof. Waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday isku afgaran waayeen hal nin oo maxbiis ah oo ay u tirinayeen edeb darro in loo soo geliyo. In kale kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqi dhexdiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso, laakiin ma ay samaynin sidii ugu wanaagsanayd ee nin askariya oo Soomaalilana oo haya maxbuus ay walaalayihiin oo dembi u xidhan oo u ilaalinayabay u geliyeen jeelkii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray. Iminkana qol walba ninkii ku jiray baa ku jira. Wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan. Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin, dhagax ay qaateen ay ka goosteen sibirka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas. Hase yeeshee askartu way karayeen in xabas ku dhufsaan, qofkii dhagax ku dhuftay ma ay yeelin. Waxaa ka dhacay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa sareeya guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax uu sheegay in la buunbuuniyo wararkaasi balse aanay ahayna sida wax loo sheegayo. Dadka buunbuuninayay ee ka sheekaynayay in ay wax dhaceen askar qodyo laga boobay, waxaanu sheegaynaa moral xumada beenbeenta ee askarteeda laga sheegay dacwaanu ka qabnaa. In askari loogu talagalay inuu maxaabiis tahay iyo layidhi qodyihii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay, waa waxaanu rabno in sharcigu wuxuu u leeyahay la naga mariyo, kana yeeli mayna cidna.